soomaalida ku dhaqan dalka dermarg ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen wiil soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka qeyb qaadanayay ciyaaraha orodada dheer iyo kuwa gaaban ee lagu qabto wadanka denmarg gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee copenhagen fahfaahinta warkaasi waxaa magaalada copenhagen nooga soo diray wariyaha ayaga maxamed sharaf halkaasnooga soo waramorodka ciyaaraha ayaa lagu qabtay magaalada copbenhagen halkaasoo uu ka qayb galay wiil soomaaliyeed oo layidhaahdo magaciisa cabdixakiin colaad marar horan ku guulaystay orodo hore uu ka qayb galay ayaa waxa u markiiba ka goostay kooxdii uu la ordaayey uu hore u dhaafay cabdixakiin colaad baryahan dambe wuxuu noqday wiil soomaaliyeed oo ka muuqda shaashadaha tvyada dhenmarig kaasoo mar walbana ku guuleysanaya orodadu ka qayb galayo orodkan waxa uu ku guulaystay tobanka kilomitir kaasoo dadkii uu la tartamayey uu markiiba hore u dhaafay uu kuna soo wareegay mar walba ayagoo cararayana uu kusoo dhaafay taasina waxay u noqonaysaa ummadda soomaaliyeed sharaf iyo mamuus uu usoo hooyey wiilkan soomaaliyeed cabdixakiin colaad oo ku guuleysanaya orodada kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba uu ka qayb galayo marka waxaa halkaa ka muuqata inay soomaalidii marba marka kasii dambeyso oo ay ku soo badanayaan ciyaaraha orodka taasoo markii hore ay haysteen wadamada etoobiya ama kenya aynu jaarka nahay waa maxamed sharaf t vga caalamiga soomaali kaebel magaalada cobenhagen caasimada wadanka dhemaarig